السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي آل إدغيستيال هل كان نغل سعطان وبرت يوتيوب كجنال كاين كلين أحي بندقة ميديا سنتا ولوسو قاويو بي ام سي برامج كمان توحان كيها دونا تعدوين كعالم كا وياك كبدن كدعا دمين الدافه هذا وحانو كسو قادن دونا تعدوين لياب له oo ka dhacay wadamada kala ah Brazil iyo waliba South Korea ama Korea Waqooyi markana hadii aan soo qaadano dhacdooyinka ka dhacay South Korea Korea Waqooyi ayaa ah dawladda ugu badan ee qawaaniinta la yaabka leh ay ku jiraan xukuumadda ayaa ku sheegaysa qaabka aad tintaada u jarayso waa dhacdo la yaab leh qofna xaq uma laha inuu tintiisa sida uu doono u jarto waxaadina u jarin kartaa sida sharciga ah ee xukuumadda ogashahay oo keliya gabi ahaanba aaladda internetka lama isticmaali karo in internetka la galo waa mamnuuc uu qaanuun ogolayn waxaa adeegsan kara oo qura ciidanka iyo qoysaskooda iyo weliba ardayda dhigata jaamacado gooni ah oo si gaar ah loo soo xulay qalabka kombyuutarada Korea Waqooyi kuma shaqeeyaan nidaamka Windowska ay ku shaqeeyaan kombyuutarada aan adeegsanno waxayse ku shaqeeyaan nidaam ay Korea Waqooyi u soo saartay oo loo yaqaano Red Star Korea cid kale gaari ma yeelan karto waadinka u dhashay Korea Waqooyi waxaa ka mamnuuc ah inuu wato gaari uu asaga si khaas ah u leeyahay keliya waxaa la ogol yahay qof shaqaale dowladeed ah amaba ciidanka dowladda u shaqeeya markana dalka Brazil Brazil ayaa ka mid ah wadamada ay inta badan ka dhacaan dhacdooyinka la yaabo waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah dhacdooyinkaas xaaskaaga oo aad ka yeelan karto muddo 10 ah waa la yaab tan iyo 2022 dalka Brazil waxaa ka jira sharci ogolaanaya in uu ninka xaaskiisa cusub qoyskeeda ku celin karo haddii uu arko inaysan gabar ahayn laakiin waxaa waajib ah in muddo 10 maalmood ah uusan ka badan muddada uu ku celin karo lamaantiisa guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo aad kala socoteen barti youtube jannaal aynu ku leenahay ee ah bandhiga media centa inta aanu ku kulmi doono barnaamij aan kaanu kala ah waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino bandhiga media center fadlan ha ilaawin inaad subscribe dhahdo like saar siina share gare